وعنا ونكسن داوديال إذا لهن تيمبا هل كان نقد داون يسوون وجنال كسوم تي في سوماليا كسر دوا داوديال برنامج كا دبقل كورركا برنامج كوا عيد السعود سنة يعني كوا أحداد العرب Damaca Farmaajo ee ku dhisan muddo kororsiga waa silsilad in muddo ah soo taxneed iyadoo shaarar kala duwan loo soo hojiyay markii ugu horeysay waxa lagu hoos duugay doorasho qof iyo cod ah bishii June sanadkii tagay 2020 gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo ka shaqal qaadanaysa Damaca Farmaajo ee muddo kororsiga ah ayaa baarlamaanka ka hor sheegtay muddo kordhin dadban iyadoo codsatay 13 bilood waxaan cadeynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa July 2020 kuna dhamaanaysa August 2021 kaliya ma aha Xaliime Yarey gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Murshid Sheekh Cabdiraxmaan oo ah mashiinka hadda dhaqaajiyay muddo kororsiga ayaa afcad ku sheegay in maamul goboleedyada dalka uu ka afduubi doono go'aanka gaarista doorashada dalka marxaladda hadda la marayo inaan anaga dhameystirno wixii shuruuca oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha haddii aad isleedahay waxaasi oo dhan ma aha marqaati ku filan Damaca Farmaajo ee ku dhisan muddo kororsiga waa kan Farmaajo isaga oo amaanaya Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti ee muddada dheer xukunka haystay isla markaana dhaliilaya nidaamka dimuqraadiga ah ee qori isku dhiibka ku saleysan ee dalkeena intaasi waxa u dhaxeeyay dawladda Soomaaliyeed 5 dowladood oo isbedelay Ismaaciil Cumar Geele wali waa jooga dowlad goboleedyada ayaa markii ugu horeysay kaligood jiray ayagoo go'aansaday in dalka aysan ka hirgeli karin doorasho qof iyo cod ah sida daraadeedna dalka uu aado doorasho dadban kulankii labaad ee dhuusamareeb waxaa ku soo biiray ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo waxaa si hoos ah ula saftay dowlad goboleedyada ra'iisul wasaarihii xiligaas Xasan Cali Khayre taas oo ka careysiisay madaxweyne Farmaajo waxa uu laba maalmood kadib xilka ka tuuray ra'iisul wasaare Khayre beesha caalamka ayaa Farmaajo ka codsatay inuu aqbalo heshiiskii doorashooyinka ee 17 September laakiin markii uu ka soo kacay gogashii dhuusamareeb 4 iyadoo oo dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay weli fadhiyaan ayuu baarlamaanka ka hor qodbeeyay waxa uu maalinkaas sheegay waxa uu ka aaminsan yahay heshiiskan waxay ka shaqeynayeen bil ku dhawaada waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay أنا وحبكم الله هنمرك وأوجا إنس سوروبينين وحاقره هجيس كاس سعيد عبد الله الدني سجع قرطي أنت كله وداونين وحقيقة waxa uu marka la Farmaajo u dhiibay ra'iisul wasaare Roble in uu baarlamaanka ka doono muddo kororsi laakiin waxa ay soo istaagay xildhibaanada mucaaradka ah oo shardi ku xiray khudbadda ra'iisul wasaaraha oo ka horjeedi doona baarlamaanka shardigaas waxa uu ahaa in uu san soo hadal qaadin wax la xiriira doorashada gudoomiyaha oo aqbalay dalabka xildhibaanada ayaa yiri tabuugaasi ku qoran oo warbixinta 100 maalmood ah sida daraadeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan ku sheegaynaa marshanaad ayuu Farmaajo muddo kordhin ku soo raray gudoomiyaha golaha shacabka asagoo doonaya markaan inuu ugu dhifto muddo kordhin 2 sano ah isku daygii ugu horeeyay waxa hor istaagay xildhibaanada mucaaradka ah golahana waxa ka dhacay buuq shantaas isku day waxay cadeynaysaa in Farmaajo uu dalka u wado muddo kororsi oo ah bilowga xukunka litalis ah oo halis gelinaya hanaanka dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka dalka oo 4 sanaba marka dhici jirtay taas oo lafdhabar u ahayd dhismaha nabadda xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya waxaana cad Farmaajo markasta in uu doonayo muddo kororsi halka midowga musharaxiinta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee markasta ka digi jireen Damaca Farmaajo ee ku dhisan muddo kororsiga muddo kororsi inay samarnaba aqbaleen kororsiga inayna dhicinaan rabnaa muddo kordhani waxay horseedi kartaa qalalaasa siyaasadeed waxay raadinayaan waa muddo kororsi